السلام عليكم ورحمه الله وبركاته فضل سؤال ولا اصحاب تلقاليغا ان مانتا وحن فيديو غن سو دبي ان دونيا ان شاء الله ان نيد كل وداغو ان سد اسميسن كريسي ترالس والت ترالس والت كاس ان وحن غرنسا كو سو دسن كرسا لعغها كريبتو لعغها كريبتو ان سيده ما كان برنامج كي هورين كسو هدليني فاسود بيد لغلا بخايي لعغتا ودا وحن كو سي ديري كرتا فاسود بيد ماركي اوغو جيرتو ترالس والت باد كو سي ديري كرتا ترالس والت ني وحن كا سي ديري كرتا بيرفكت موني marka insha Allah hadii fiidiyogan ay suurta gasho waxaan isugu soo ka xiri doonaa sida taras wallet loo sameeyo oo lacagta loogu soo shubto iyo sida lacagta looga diro oo perfect money loogu diro inagoo insha Allah ka soo diri doonaa barnaamijkii imgarnaasay jiwoher laha inagoo ka soo diri doonaa oo insha Allah u diri doonaa inta fast bait keenay ku soo dirno ay insha Allah ka sii diri doono yaani fast bait markan ku soo dirna lacagta waxaan soo diri doonaa appkan la yiraahdo taras wallet abkan insha Allah wuxuu ku fudayn doonaa waxyaabo badan buu ku fudayn doonaa taras wallet bala dhahaa sida la isii duwan gelinayo waxyaabaha magaranaysa muhiimka ah inaanad ilaawin ayaan insha Allah bismillaah kariim kugu soo wadaag doonaa halkan marka insha Allah bismillaah kariim wuxuu ka caawin doonaa inaad abki magaranaysa ama waxaan soo sharaxay website-kii aad inta lacagta ka soo dirtid aad ku soo dirtid taras wallet kadib aad taras wallet-kiina kaga sii dirsatid perfect money waxaan siiyay asxaabta waxaad u soo sharaxday iyagoo qabyaha ka tagin screen recorder-ka uu diidiyaa oo magaranaysa madaw uu ka dhigayaa ma ogola marka waxaan arkay dad magaranaysa intay eego soo sharaxaya madaw oo magaranaysa saxaabtan waxba ka fahmin marka insha Allah anigu talaabo kale ayaan magaranaysa ku soo sharaxi doonaa Play Store-kaaga soo furnaanta waxa ku qorin doontaa Trust Wallet markaas ugu search garisid wuxuu ku saari doonaa magaranaysa sida caadiga ah install buu ku saari doonaa marka insha Allah wuxuu marka la soo dagtid waxa markaas diwaan gelinaysid waxyaabo magaranaysa xarfa face phrases la dhaho ayu ku saaraya xarfahaas wax ka koobnaan doonaan 10 ilaa magaranaysa 12 xarfahaas waa muhiim inaad magaranaysa horta gmail iyo password iyo xalku ma sameysto wax ma ku sameysanaysa wax loo yaqaan pin code oo lambar ah lambar yaro aad qaybisid iyo magaranaysa xarfo isagu ku soo saarayo oo phrases la dhaho oo 12 ka kooban xarfahaas waxay ka caawin doonaan inaad magaranaysa hadii aad imak mobile kale aad ka soo degsatid aad gelisid pin code ka aad sameysatay 12 ki xarfoodna aad garan weydid lacagtii kugu jirtay saasi kugu deynaysa wad garad soo ma already wad aragtaa wuu ino soo digay kadib insha Allah gudaha u gali doonaa horta uu diidaa magaranaysa in screen recorder laga duubo oo uu diidaya inta badan waynu garanay marka saa u gashid wuxuu ku soo ra doonaa trust wallet gudihiisa sidan buu kugu eegay kuma weydiinayo gmail gali waxa kuma weydiinaysa waynu garanay labadan ku soo ra doonaa option mid waa create a new wallet iyo magaranaysa I already have magaranaysa a wallet waan garanaysaa marka haysatid wallet-ka iyo marka aad wangelinaysid labadan weeyaan marka insha Allah horta waxaan ku hormari doonaa si aan ku tuso marka doonayay inaan gashaday marka ka soo qaado mobile-kaygi waan iska bedelayba oo waxyaabi kale waxaan doonayaa inaan taras wallet gashto lacag bay u jirtay waxaan taabada nambartan ku qorantay I already have wallet calaamada saxba saar doonta insha Allah kullu gudaha marka loo galo uu diidaya oo xitaa inaad screenshot ka qaadatid in la duubay iska daa inaad screenshot ka qaadato uu diidaya laakiin aan waxa ka yeelimay insha Allah maskax baan isticmaalayaa waan isku gudbinayaa continue halkan buu ku keenay adigu imka app arkimaysid wad aragtaa halka wuxuu ku saarayaa 123456 lambar oo magaranaysa aad ku sameysanaysay imka ku doonaysa aad sameysanaysay oo pin code la dhaho ama password kaas waa inaad xifdisanaato waa 6 lambar marka 6 lambar gelisid waa kan marka halkan ku keenay imka wad aragtaa wuxuu ku magaranaysa ku weydiinayaa multi coin kiyo waxyaabi marka soo gashid marka khasab wuxuu ku diinayaa inaad 10 kii xarfood gelisid waan ka soo laaban doonaa waan ka wax la aragnaa sama xarfaha marka bin code ka soo gelisid aad si gashid aad tirahay lacagtii si gal wuxuu ku diin doonaa 12 kii xarf 12 xarf insha Allah waan ku tusi doonaa waxaan doonaa taaban doonaa halkan create account kadib halkan sax baan saari doonaa kadib continue baan leeyahay waad aragtaa xarfihii waa kuwan waa imisa 12 xarfood oo siday isugu xigaan baa la doonayaa inaad u qaybtid oo magaranaysa awon xitaa qaybin baad garanaysaa wax sameynaysaa oo inaad tiraadid insha Allah copy waxaas ku soo qoraya sida ay kala horeeyeen hadaanad meel ugu qoran taralis waydkaaga waad lacagti kugu jirtay iyo wixii wasaasad ku ilaawisa xarfahan waxa dhahaa phrase bala dhahaa waan garta xarfahan waxa leenahay insha Allah copy marka tiraadid saasa copy u taabanaysa waxaan tag doonaa note keenna mobile kasta note buu leeyso ma note kaaga tagi doonta note ka marka saa u gashid kii aan soo koobirnay ayaan xarfiyeen soo koobirnay ayaan baas tilayna waa kuwa sida isugu xigaan ayaa la doonayay barta kugu soo qoraan soo ma garan kadib calaamada ayba soo taabanaysaa kadib waxaad leedahay safe as by trust wallet kimi kusoo noqon doona insha Allah trust wallet kimi kusoo galo waxaad leedahay create kii dib wuxuu ku diin doonaa halkan buu ku keenin doonaa
screen recorder كود جديد يا موبايل ده جديد لكن مسكح وانا استعماله وانا جاي دي موجي مو جديد هل كاس واكو لبا صدح أفر شن لح لح مقرنا سحرف فقشان دونتا أمل لح لمبر وحافسان تبع قشان دونتا كل علبة قرن دونا كتب ما لكان كوني دونا يكو قرن تي back up your wallet now كتب وحضر سحب سحب سعر دونتا كتب continue بالله كتب حرفه هنا وكون حرفه أن شيء جيني وكواس حرفها اسمر ساكو كانوا وحكيني دونا إن شاء الله أن قيبتن بكوكيني دونا أيكو قرنت هاي كوب بجريسو ومقرن سا نكوب بجريسيد أيام إن شاء الله جده وجري دونتا كوب لا بس ده عفر شان لحتو بس تيسقالتون إلى لبي تونك سايكو الهريان إما كب ورقة كقرن سا ورقة مكو قرتيد أن سايكو الهريان بقرن سا سماها وحد لا ضايون أن كونتينيو كتب هالكم بكو صار بحنا وقرن دونا حرفي سايكو الهريان وتتابو عدد خالدي وكديدي مركز انت هسميسيد حرفها يعني سي اوكلا هرانيا دو قريسيد اي الوحة تابان دونتا ان شاء الله بسم الله كريم روان باس او تابان اسا وحكو كياني دونا ان شاء الله توس بكو كياني دونا تلالس والد كاك واي تلالس والد كاك مركز او قشيد وحكو كوران دونا اما بين انتر يور باس كوركي اد سو قريسي مقرن اسا باس كوركي اد سو قريسي لمركها فينجر برينتي وحلو يقانو وقف البقران ايو اياد قلين دونتا كدب انو فينجر كيبان كسو حرانا فينجر ميساو سار دونا هلقا مكو كياني دونا واكوان aan waxaan imka waxay ugu jiraa daratid $19 iyo 600 cent hadaba waxyaabaha magaranaysa markay imka qof ku soo dirayo wax qof markuu ku soo dirayo kiraado imka isoo sheeg waxaan haya lacag kar crypto currency inaan kugu soo diro bitcoin bnb oo binance ah tron oo magaranaysa inta badan la isugu diro qofka linkaga u dir doonta qofkii sindi imka marka imka halkaas labadaas option weeye marka diraysid iyo marka lagu soo dirayo soo magaran imka receive hadaan iraahno halkan buu keenay wax xoran doonaa intaasoo wax keeba lacag lagu soo diray adu qof ku yiraahdo magaciisa ku soo sheego ku yiraahdo kaasan kugu soo diraya ayad u sheegaysaa insha Allah waxa insha Allah barnaamijyada aan ku soo dirinay hore ee aha first trade lacag lagu soo diray kale litecoin oo kale litecoin waa kan ka soo galay Soomaaliga litecoin ki adii imka aad ku soo dirisid bartan maartay oo ka soo dirisid fast paid wax sidaan buu keenay wax horna taa kan baad koobi leedahay waxaan qaban doonaa insha Allah litecoin keenay marka doonisid in lacagta dirtid horta linkiga baad ku save garanaysaa lacagta u diraysid halkan ay ku qorantay linkid wa keen soo ku bari garayna garas trust wallet keen oo garanaysaa xasan sama halkan insha Allah gelin doona trust wallet garanaysaa litecoin kisi ayan gelin doona keen soo ku bari garanay kadib halkan waxa gelin doonta litecoin ba insha Allah gelin doonta kadib waxa leedahay linki linkigu saas ku save garo biyo garanaysaa oo hada waxa leenahay withdraw waxaan doonaa inaan u dirno litecoin garanaysaa trust wallet keen halkan waxaan gelin doonaa coin ma isaa la soo raadin doonaa litecoin waa kaas linkiga isaas gelin soo maaha ki lagu diray waxaan garanaysaa ku save garanaysaa kaad ku diraysan doq save garanaysaa marka waniga soo save garanay bartan bay ku soo gelisay halkan waxaan waxa la wari geli inta diraysid litecoin ah koobi ma leenahay halkan waxaan gelin doonaa insha Allah past baan ku leenahay intaas ag minimum ki lagu tala galay ay ku sheegay marka 00 inaga inta lacagteenu ka yartay marka litecoin noogu jirtay Soomaad garan lacagtii inay haysana ka yar insha Allah inta way hada waxaan doonaynaa inaan trust wallet kan insha Allah lacagtii ka dirno aynu dirno perfect money website yar oo ku fududeynaya isaguna sidii ki hore appki hore am garanaysa yani appki yar hore isaguna lagu bedelay EVC iyo garanaysa lacagta lagu dirsanay perfect money waxna caasa sidoo kale u eegay kana arab baa la isaguna insha Allah bal indhihiina ka saar doonaa intaan isaguna barnaamijka waxaan ku soo digi doonaa garanaysa aad trust wallet inta lacagta kala baxdid aad gaynaysid perfect money inta kasoo kaxaysid lacagta aad gaynaysid trust wallet aad gaynaysid trust wallet meelo badan baa lacagaha laga dhigtaa oo yaani lacagaha laga dirsadaa oo garanaysa laga ganacsadaa marka hadii aad u baahatid inaad lacagtii aad kasoo kaxaysid perfect money aad keentid trust wallet adigoon wax la hadlin tarifle iyo wax noocaas ah ay inta perfect money kasoo kaxaysid keenaysa trust wallet baajir xitaa wadgeyn kartaa inta wadgeyn kartaa waye hadaba maxaan talaabada qaadanaa insha Allah waxaan ku soo dhigi doonaa linkiga description ku soo dhigi doonaa halkaan markii soo raacisan ku keenin doonaa waye markii halkaan ku keeno sidan buu kugu soo qori doonaa insha Allah lacagta labada qaab oo horeeya kan waxa weeyanka lacagta garanaysa ka diraysay kana waka u diraysid soo ma garan accepting currency waka lacagta kasoo laga soo kaxaynay weeyaan insha Allah halkaan min gelin doonaa imka dad perfect money kasoo kaxaynaysid waas ku mid uun perfect money kasoo kaxayna halkaan buu ku saar doonaa yaani waxa ku qorisa perfect money laba perfect money ku saar doonaa waa mid euro ah iyo mid garanaysa USD iyo voucher USD ga dooranaysa saa marka aad gelisid halkan waxaad gelin doontaa inta ku doonisid lacagta inaad u dirtid
لعكت دوني سيدينا دورتي تراس والد أي دوني سيدينا أي ذاك الجرنيس إم واحد بس قاعد بروح ندير جابا تراس والد من دوني العك نكتو شان يتو شان لا تندور بس قاعد ويا هي هل كان إن أمونت يور سيفد هل كان واحد جرنيس كان ندريس إيك أنك فنسير هل كان وسوي جرنيس ما واحد دوني سيدينا كسر دورتي بيرفكت موني هل كان واحد دوني سيدينا دورتي إن تراس والد كسر قاعد تراس والد بروح ليه هي قريبة بدن إم كب بينانس يأكل أكل حشرة إن بينانس بس قاعد دورانسه اما ايمك ليت كوين كيو كلا اياد دونيسا ايناد سوو ديكتيد ليت كوين با تاوانسا وكا سامرك او تاوانسا كدب و انت هيل سيد بكو شيغي شان لاتن waxa u dhiga taabo ku yiri ee lacagta litcoin ka yar qaalisan waxa u dhiga taabo yiri 0.1994 waxaan doonaa daba inaan imka kasoo kaxayno en trust wallet oo in lacagti geyno insha Allah perfect money halkan saraa taaban doonta wakiil lacagta laga soo kaxayni existing currency sameer ku taabantid waxaan doonaynaa inaan ku qorno en تراست والد العقد يقول هيقول ترى حويا ترون تي أرجس ترون بس هو تعبنا ترون ما كتبنا واحد دوني أنا كان وش على واحد قرين دونا and your wallet واحد ويري and قرنا سا perfect money ولا مبرك perfect money جاها أي شيء على قرين دونا هل كان واحد قرين دوتا email كوجو حدا perfect money مرك email قلسي ده انت بعرف يو تعبنا خيرك وقرن تي صح أي صار صار صح sorry هل كان واحد قرين دوتا and ترون العقد قرين ميسد واحد قال لي سادب عاك وجوتشر دب عاه دب عاه كوجوتشر تقولين ده إن شاء الله صدق بقول يوشن بوينتيشن يلا باتن أنت دولار كويل سكوت شيء وقع إما كمرك أروح واحد قال لي عكت من قال لي دولار هم قال لي سكالي تون دولار سكالي لاتنس تبدي هلي سبوق فيري وانو قرناي بريف يومين لين إن شاء الله كدب هكذا إن واحد لما ركبتها كقرن أيد قالين ده إن شاء كدب سنبت ناتا ثابو لما ركبت صدر إن link kasta koob garanaysa wax kasta dirta taron kaba dirta koob min leenahay koob markan daan waxaan qaban doonaa taras waalidkeeni waxaan dooran doonaa taron waxaan leenahay waan direyna sindi kadib halkaas aan gelin doonaa ku baasta garan daan waxaan soo koob garanay waxaan leenahay baasti halkaan waxaan gelin doonaa 305.52 ay gelin doonaa kadib waxaan leenahay continue markan raahno sida buuleeyo confirm kadib waxaan leenahay confirm bay leenahay inshaallah loading buuleeyo si wareegaya tan lacag tiba toos ugu baxaysa waxay tagaysa and Toronto way tagi doonta halka waxa Toronto 0 box hore sama transfer bend bay ku jirtaa 304.13 baad ayaa dirtay yuri waanu garanay way saasay ku baxday lacagti way halka bani ma doona leenahay bal refresh mi sawsin doona refresh waxa ku soo qormaysaa arta your payment status yaani successful google stay completed order status inuu tagi doona inshaallah perfect money wada arta 0 waxaan refresh mi siin doonaa insha Allah arta 19 dollar 33 city sidaas ayaad garanaysaa ku kaxaysan